السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي كافي إن ما أنت ويلش بيج كان سكال أي وسع سمي إن وحكا هلينا إن شاء الله هدو إله يرهدو هرت بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام دمانتين إن ويلش بيج كسكال وكم هتسيهين سي وسو دوين ما أنت إن شاء الله وحكا هلينا هدو إله يرهدو عيالك إن بدن وحا أرقنا ilmaha oo hadda sida Toronto kale Mareykanka kale ciyaalka teenage-ka oo ama gang ku biiraya ama muxuu ahaa iyagii isdhexdooda isdilaaya ama ilmihi drop out ka noqonaya high school-adii oo graduation rate-ka yaani qalin jabinta ay ka qalin jabiyaan high school-ada ee aad sometimes u yaraato sababtoo ah inta halkaas la gaarin intay ciyaalka drop aad noqonin ama intay gang ii waxan ku biirin intay ma aragtay intaan dhan soo gaarin horta maxaa ka horeeya yaani ilma hal mar iskama baxo oo ma aragtay sorry maxaa ka horeeya intaas horta intay imaan waxaa ka horeeya ilma intay yar yar yihiin inaan ku dadaalno waxbarashadooda muxuu ahaa wadamadan maadaama anaga aan imaanay wadamadan qurbaha ah waalid badan yacni waliba waalidka waaweyn waxay iska yacni moodaan ama waddanka markay ku cusub yihiin sidii Soomaaliya kale ama sidii Afrika kale ilmaha 90% macalinka lagu daayaa dugsi iskuulka macalinka lagu daayaa marka laakiin halkan ciyaalka homework-ka loo soo dhiibayaa waa in ilmihii hooyadii ama waalidkii uu daba socdaa daba socdaa daba socdaa marka ma aha sidii Soomaaliya kale oo ilmaha macalinka lagu sii deyn jiray ma aha marka waxyaabo badan ayaan dadkii fahansaneyn maadaama aan wad qurbahan ma aragti ku cusubnahay wixii ka shaqeynaya waddankeenii iskuulladii sidii systemkii halkan uma shaqeynayso ilmaha sida yacni ariga sida hadda aragti gaalada sida ilmaha waxay u raacaan sida ariga u raacaan ciyaalka iyagoo waliba gaala ah ayay haddana ilmahooda waxay ku dadaalaan ilmaha akhlaaqda xun inay ka raacin inay waxbarashadooda ku dadaalaan inay ma aragtay aad ay ula socdaan marka anaga waalid ahaan yacni hooyooyinka ama abayaasha waxaa looga baahan yahay ilmaha intuu yaryar yahay inaan horta waxbarashadooda ku dadaalno cunuga intuu yar yahay haddii uu first grade dhiganayo klaaska koowaad ama kindergarten ama ka labaad ama ka saddexaad waxbarashada sanadba sanadka kasii dambeyso it gets harder way adkaataa marka cunuga hadduuba struggle garaynaayo first grade ama second grade uu qilqil uu ku baasaayo ama third grade uu yacni ku adkaanayo waxaa loo baahan yahay waalidka inay la socdaan ilmaha gradekooda haddii subject uu ilmaha ka liito inay tuurar aan u qabanno inaan ciyaalka investment badan aan ilmaheenna gelinno oo intii ma aragta dhibaatada aynan badanin because every grade wuu sii adkaanayaa every grade uu ilmaha socdo subjectiga wuu sii adkaanayaa marka ilmaheenna badanaa waxaa keenaysa annagiyo host aan ka soo caawinin mar allaale markuu gaaro high school-ka ilmihii waa behind ardaydii kale lama jaanqaadi karo marka muxuu noqonaysaa inuu iskuulkii naco inuu ilmihii iskuulkii naco inuu ma aragtay uu dareemo inuu stupid yahay inuu maskaxdiisa ay fiicnayn because waxaa waa intuu yaraa lamaan soo dadaalin marka maxay noqonaysaa markuu iskuulkii ka tago iskuulkii markuu ka tago waxay noqonaysaa inuu ciyaalo kale iyo dad kale iyo wax kale waqtigii ku bixiyo marka inta ilmaha yaryar yihiin waa in aan la soconno waa in ciyaalka marka parent and meeting la leeyahay aan aadno badanaa annaga maba aadnaba maba aadna saa u badannahay kulli ma dhahay laakiinse badanaa waa la iska yaryaraystaa marka waa inaan parent and meeting ilmaha waalidka iyo macalinka aan aadno waa inaan ilmaheenna step by step la socono aan ognahay oo ilmaha ma aragtay aan ka warhayno cunuga habeen kasta waxaa loo baahan yahay waxay dhaheen ilmaha hadaa rabtid inuu A student uu noqdo waa inuu habeenkii 20 minute akhriyaa buug every time markuu iskuulka ka imaado ilmaha marka iskuulka ka yimaadaan ha nastaan
xoogaha iska relax gareeyaan markaas waxa u dhiibaysa cuntadaas waxaas markaas siisid 20 minute buug akhrisade waxa kala tagaysa library ga have all these books library ga markaa tagtid once a week library ga tag buugaagta ka soo guro once a week ilmihi kaxe because markasta ma awoodna inaan library la tago mar walba lama awoodo maalin kasta lama awoodo sorry kamarada kamaradii ayaa iga qallacsantay kamaradii ayaanba ma aragtay one is a week library ga inaan aadno buugaag soo buuxino ciyaalka ilmaha dhanka xee hal mar mid kasta bac weyn qaado mid walba waxaad tiraahdaa all weekend waxaa akhrinaysid guro weega dhan waxaa akhrinaysid guro because buugaagta haddaa soo gadid oo aan soo gadno way fiicanta inaad buugaagta soo gadatid laakiin ilmihii markuu akhriyo buug markaa akhrisid dib ma ugu noqon karti waa aragtay already waa akhrisay markuu wuxuu ku dhahay ilmihii waa akhriyey interest ma laha marka once a week library-ga tag suu kuu dhihin buug ma haysta akhriyo every night buug ha akhriyo maalin weekend-iga hadduu rabo break ha iska qaato laakiin shanta casho buugaagta ha akhriyo buugaagta ha akhriyo bacda aldi waay marka bacdaas qaata insha allah buugaagta kusoo gura ilmaha halala socdo activity-ga hadda community kasta aad degan tahay hadda anaga community-gan aan deganahay waxay leedahay community center meel aad ilmaha activity-yo sportiska ilmaha aada ugu fiican yahay hadda soccerka ilmaha programyaa jira raqiis ah YMCA-do kale waxaa ka jira taekwondo swimming waxaa ka jiro kale programyo aada u badan cooking classes cunug kasta aniga ciyaalkayga cunug walba hobbiyuu leeyahay sportiska ilmaha basketball sportiska ilmaha aada ayuu ugu fiican yahay waxay ku bartaan social skills-ka maskaxdooda waxay ku bartaan how to dadka sida get along how to solve problems teamwork yacni sportiska it will help them in the long run waa wax aada wanaagsan ani waagi hore waxaa u malayn jiray wax oo ma aragtay iska ciyaar ciyaara laakiin sportiska ilmaha aada u fiican yahay especially ciyaalka markay 14 ama 15 ay gaaraan haddaadan mashquulinin oo aadan sportis iyo activity aadan busy ka dhigin ogoo meel kale ku mashquulayaan ciyaalka teenage-ka haddaadan adiga ku mashquulin oo aadan u samaynin program aadan u samaynin activity aadan u samaynin waxay qabtaan meel kale ku mashquulayaan gruub kale samaysanayaan dad kale samaysanayaan marka waxyaabaha ugu wacan inta aanan lasoo gaarinba high school drop out intaan lasoo gaarin waxaan activity-da ilmahaagana inaa markasta la socotadaa fiican ciyaalka waalidka iyo ilmaha waxaa fiican inay xiriir fiican ay leeyihiin ilmihii inuu kuu imaan karo wax kuu sheegan karo oo ma aragtay aada la saaxiibtid maaha inaad ma aragtay dad saaxiibba ah laakiin inuu ilmaha kalsooni kugu qabo hadduu wax qaldaan aadan ma aragtay hadday wax qaldaan aadan markasta qaylo iyo dagaal aadan la hor imaanin kalsooniyu ilmihii dareemayaa waxyaabo badan na wuu kuu sheeganayaa waxyaabo badan uu kuu sheegan wax badanaa ku ogaanaysaa cunugii laakiin cunugii haddaa adii isagii aadan xiriir lahayn oo ma aragtay markaa is aragtaan ma akhrisay ma waxaysay ma aad dagaalle ku jirtid ilmihii wax badan kuuma sheeganayo marka qalad markay sameeyaan ciyaalka of course annaga dhan waa soo wada marnay everyone makes mistakes waa inaa qaladaadkooda aad tidhaahda qalad kuu dhacaa laakiinse ka baro hadda learn from it aad ma aragtay aadan ilmihii hanjabaad iyo dilitaan iyo cay iyo aflagaado iyo aadan ka horkeenin ilmo kasta waa different ciyaal waxaa jiro
استوريوس اه اني بوك اخريستان ما انتو لان وح اخريان جعل عيالك قارنا وح برشاد اساسكم اها لكن سي هاديهن ها اسكو كومبير غرين لبدا الموت هدا انا قوا عرفت عيال بدن هي ستيت هبلاي بسان واي هبلس هاديهن المها قلبي جيسا جبايو مرك وح عنقا كفي عني هاي مرول بحاتر هذا ما شاء الله يا تاي سان اسان لكن وحير للعان وكو عاو ماذا او باهن تاي مركا een ha isku compare gareen ilmaha heblaaye bisaa ilmaha qalbiga ka jibinaysa because cunug kasta bilaay qofna isku si nooma wada abuurin een waxa laga yaabaa cunuga in wax ku fiican yahay kana uu ku fiicnay kan inuu ku fiican yahay kana ku fiicnayn marka ilaahay meelo kale uu ilmahaasi uga buuxinayaa qofkas marka insha allah ciyaalkeena aan ku dadaalno investment waxa uu qiimo badan oo wax lagu lumiyo time iyo lacag waxa ilmaha ka wanaagsan ma jiraan marka intaan dhahayno guriyaan Soomaali ka isaneyna ama muxuu aha ayuutooyinka aan galeyno ilmaha aan dib u galino ilmaheena yar yarka ilmahan barrita markay waaweynaadaan oo aan si fiican u korino ay ma aragtay aan time badan iyo lacag badan aan galino barrita iyaga guriyaha isanaaya barri iyaga ma aragtay wax qabsanaaya laakiin si ilmihii inta ku joogo inaa markasta dhahdo guriga Afrika ka dhisanaa kanaan ka dhisanaa kanaan ka dhisanaa ilmihiina aadan tuurarinkii iyo waxbarashadiisii iyo wuxuu u baahnaa aadan u sameynin waa nasiib darro marka insha allah ciyaalka the best investment ilmahaaga aad ku sameysid lacag ha noqoto time ha noqoto tuition ka school everything hadhowto insha allah gadaal waa ka helaysaa marka haduu ilaah yiraahdo ilmaha time badan aan gelin waxa kaloo ciyaalkeena moral jab ku rido iskuulada samarkoo kale marka ciyaalka saddex bilood waa samarka ilmaheena iskoolada ay dhigtaan waa iskoolo si u badan yihiin qof walba ma dhigto ma aragtay private school ama iskuulo muslim dhigtaan badanaa waxay dhigtaan iskuuladan caadiga ah oo gaalada ay dhigato marka ilmihii wuxuu iskuul la dhiganayaa dad yacni markii samarka xataa ee saddexda bilood waxaa la dhahay hebel intee aad intee aad intee aad intee aan aad cunugii Soomaaliga marka la dhaho intee aad ana wax ma sameyn guriga iska joogu dhaha marka niyad jab ilmihii niyad jab uu imaanayo cunug kasta markuu meel aad qalbiga yacni qofka ilmaha haduu qalbiga ka jabo niyadda ay ka jabto niyadda wax laga bartaa oo dismoral ka noqdo wax ma baran karo marka dadka ee meesha la joogaan hadda anaga Soomaali markaa koreyna waxaas dhibkas ma jirin laakiin inta waa different environment waa meel meeshii ka duwan marka insha allah ilmaha ayuutooyinka aan galayno samarka waa inaa ilmaha aan inaa vacation geyno inaa at least a week aan ilmaha meel geyno oon ka farxino because dadka ee meesha la dhigtaan si ay berrito markay noqdaan u dhihin ma aragto waxba meelna ma aadin qalbi jabkaas oo ilmaha ugu dhicin teeda kale ciyaaladeena badanaa marka la xiro ama ay ilmaha wax sameeyaan badanaa waxaa lagu qabtaa lagu xiraa taft tuuganimo dukaan cunugi galaya dharuu kasoo qaxadaya dukaan cunugi gala kabuu kasoo xadaya waxaas ma haysto marka intaa guriga Soomaali ka dhisanayno inaa ma aragtay ilmaha yarka ah aan wuxuu u baahan yahay of course wax kasta lama gadi karo waa aragtay laakiinse bal aan isku dayno ma aragno oon yacni xoog iyo time-ka aan gelino muxuu ahaa ciyaalka yaryarka ah happiness-kooda iskuulkooda dugsigooda maasha allah dugsigana waa aragtay ciyaalka maasha allah labada beriyo dugsiga shanta beri waxaa laga yaabaa inay iskuulka baska iska qaataan laakiin labada beriyo dugsiga inay ay ka lexlexdaan ama ay ka dhudhuntaan ilmaha inaan diinta jeclaysiino inaanan ma aragtay kitaabkii aan uga dhigin punishment ee ilmaha kitaabka aan barno diinta aan barno masaajidada maasha allah macalimiinta dugsiyada dhigo nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay the best among you ka idinkugu wanaagsan waa ka quraanka barta dadkana bara marka macalimiinta oo ilmaheena quraanka u dhigaaya maasha allah ilaahay kheyr badan ha siiyo aad ha loo ogaado because waqti macalimiintan waa xaasas shaqooyinay leeyihiin at the same time waqtiyay noo hureen ee ilmaheena quraanka noo baraan ee wax noo baraan ee diinta noo baraan marka waxay naga mudan yihiin cizo iyo sharafay naga mudan yihiin waana dad sharaf leh qofka quraanka barta dadkana bara waa dadka ugu wanaagsan marka insha allah macalimiinta dugsiga halala socdo sometimes macalimiinta ma aragtay hadiyadaha loo geeyo macalimiinta dugsiga ciyaalka u dhiga waa aragtay ilmahaaga quraanka wax ugu weyn oo ugu qiimo badan oo la barto wax quraanka ka weyn ma jiro
ilmaha tarbiyadoodana aan hagaajino, tarbiyada cunuga waxaa arkaysaa qof weyn oo akhlaaq lahayn. Xagee ka timaaday? Tarbiyadii guriga ayaa kasoo xumaatay qofkan. Sorry, commentkiina ma akhrin karo, insha allah waqtiga igu yar. Marka tarbiyada ilmaha guriga markay kasoo halowdo, qofki weyn xataa waxaa la geedka intuu yar yahay ayaa la tutoosiyaa. Marka qof weyn hadda ma la tutoosin karo, laakiin ilmaha intuu yar yahay runta inaan ku ababino, inaan annagii haddaan been sheegayno oo aan ma aragti dhahay hebelow ninacaan ku siinaa ama hebel waxaanan ku siinaa isoo raac, laakiin ay been tahay oo aan rabo inuu ilmaha isoo raaco, halkaas maxaan sameynaa? Cunugii waxaan barayaa beenta. Marka in example inaa annaga ilmaha badanaa waxa loo sheego ma qabtaan, laakiin waxay annaga nagu arkaan ayay sameeyaan, ay naga follow gareeyaan. Marka anigii haddaan been sheegaayo oo cunugii aan dhahay hebelow waxaan kuusoo gadaa oo aan ku sasabaayo oo aan sameynaynin, muxuu hadhow caadaysanayaa beenta inay wax caadi tahay oo markii loo baahdaba la iska gashan karo? Marka inaa annaga dad sadiiqiina noqono, inaa ciyaalkeenna ma aragta jidka wanaagsan u horseedno, in gurigii guri tarbiyad leh oo caay iyo aflagaado, iyo haddii aabe iyo hooyo guri ku caytamaayo ama hooyo caytamayso, ilmahaas gurigaas waxaa kasoo baxaayo ilmo aan akhlaaq lahayn, ilmo aan tarbiyad fiican lahayn. Marka tarbiyada cunug kasta markaa aragtid, ilmaha markaa aragtid, waa garan kartaa cunuga hooyo aabe fiican ama cunug guri fiican kasoo baxay iyo cunuga guri bila akhlaaq kasoo baxay, because cunugaas suu u dhaqmaayaa ka garan kartaa. Marka insha allah aan ku dadaalno annaga horta, marka hore aan isasaxno, aan ilmaheena aan ka fakarno. Marka hooyo noqotid ama marka aabe noqotid, responsibility ku saaran awel keligaaya ahayd, laakiinse hadda waxaa waaye ilmo kale, qof kalea ku fiirsanaayo. Marka ilmahaaga example fiican inaa u noqotid, muxuu ahaa wax uu ku daydo oo wanaagsan aa noqotid, muxuu ahaa inaa noqoto. Haddii adiga aa balwad leedahay oo aa jaadka ama balwadba aa leedahay, hooy aaba midkaa tahay, cunugii ma dhihi kartid balwadda iskadaa? Wuxuu ku arkayaa hypocrite, wuxuu ku arkaa qof adigii aaba sameynaysa see aan ii dhahaysaa. Marka adigii haddaa balwad leedahay, cunugii most likely waa laga yaabaa se ugu badan tahay inuu isagana balwad yeesho. Marka ma ka celin kartid hebel saan ha sameynin, xashiishada ha cabin, ma dhihi kartid? Because adigii aaba drugs cabaysid oo muxuu ahaa jaad cunaysid oo siga. Marka example insha allah qofka dadka habitka, bad habitka waa la iska tirtiri karaa, laakiin it takes time, waqtiga qaadataa. Marka insha allah ilmo inaan soo saarnaan rabnaa, qurqurux badan, ilmo akhlaaq leh, ilmaheena in yacni maal markasta waxaa arkaysaa ilmo isdilaayo, ciyaalkii jeelasha kankan. Marka balsi in la isdaba qabto yacni jidkii bal dadkaas, ina ilaahay insha allah waa u duceynaynaa. Waxaa laga yaabaa xataa waalidkaas inuu dadaalo, horta mar walba hooyo aabe kasta waxay jecel yihiin ilmahooda inuu ma aragtay successful ahaado oo nolol fiican uu ku noolaado oo shaqaysto oo ma arkino independent noqdo. Mideeda kale waxaa waaye ciyaalkeena inaan independent aad u taray garayno, inaan ma aragtay self sufficient ay noqdaan, mas-uuliyad aan saarno, markay xataa guriga joogaan aan chores siino, waxay qabtaan ma aragtay aan mas-uul ka dhigno. Marka ilmihii hadhowta by the time uu cunugan 18 gaaro, nin weyn oo wuxuu noqonayaa isku tashanaya, ina aan baranno ina ilmaheena self sufficient noqdaan. Waxaa arkaysaa cunug weyn oo dhowr 20 jir ah oo hooyadii weli dabada ka wado oo sidii ilmo camal u raacayso. That means waxaa waaye markii horaan ma arkino wax badan lasoo barin, inaan ilmaha mas-uul aan saarno, aanan qof weynaa tahay, ikhyaar iska dhig, saan samee jidka fiicanna ma aragtay aan tusno. Mideeda kale waxaa waan rabaa inaan u sheego waalidka habaarka inaan ilmaha ka deyno. Ilmaha waxaa waaye sometimes waalidka habaarkiisa iyo ducadiisaba waa kacaan. Marka sometimes intaa habaareysid balaayo kugu dhacday, kan kugu dhacday, kan kugu dhacday, cunug waxaa laga inuu balaayo ku dhacdaba. Marka afkeena aan wax fiican barno, aan ilmaha u duceyno, aan khayr allah ku siiyo, ilaah ha ku barakeeyo, aan ilmahan ma arkino xataa qalad hadday sameeyaan, mistakes ay sameeyaan, ul iyo hiriri wax ma bedasho, ul iyo dil iyo wax ma bedelaan, inaan ilmaha la fariisano, inaan u sheekeyno. Cunuga hadduu kaa baqaayo oo adiga dhanba oo ilmihii adiga le aa kala cabsanaysa uu kaa cabsanaayo, wax ma kuu sheegi karo badan.
ilma iskuulka markay ka imaadaan wareyso haye ha see tahay maanta see dareemaysay iskuulkii ka waran yacni ilmeeda sometimes waa lagu xadgudbaa macalimiinta ku xadgudbo ardayda ku xadgudbo gudubto laakiinse waxaa laga yaabaa hadday arkaan hooyo involved ah inaad tahay backup ay kaa samaynayaan hadday arkaan inaa iskuulkii mar kasta imaanaysid ilmahaa ka warhaysid haa ilmahaaga inaa ka warhaysid mar walba aa ka warhaysid oo ma aragtay iskoolkii aad timaadid oo ay arkaan xataa inaa involved parent tahay way kuu jeedaan way kaa cabsanayaan you know ilmahaaga waxyaabo badan because way ogyihiin inay xiriirkiina uu fiican yahay naagta lunch ladyga la sheekayso ilmahaaga macalimiintooda baro naagta front deskiga fadhido baro ninka janitorka guriga qolka hoos meesha nadiifinaayo baro principalka baro maalmaalin waxaa dhahdaa meetingaan rabaa yacni bawarka ilmahaaga waxbarashadooda qeyb weyn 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 aa ka leedahay haddii ciyaalkaaga lagu soo xadgudbo ama yacni badana anaga waxaa waaya waa iska cabsanaa maadaama yacni meeshii dadkii ku cusub yihiin culturkii iyo dhaqankii afkii always turjubaana heli kartaa codkaaga oo waalidka codkiisa macalimiintaa tidhaahda principalka xataa waa ka quwad badan tahay power weyn aa leedahay haddii ilmahaaga lagu soo xadgudbo macalimada u sheeg macalimada hadday principalka u tag principalka hadduu wax kuu qabin waayo dadaa ka koreeyo marka markasta mar walba waxaad isku sheegtaa inaa ilmahaaga waxbarashadiisa aad qeyb weyn ku leedahay marka ilmaheena intayna soo gaarin markaan drop out-ka iyo gaanka iyo waxaan iyo waxbaa kasoo horeeya basicga aan kasoo guriga waxaa la dhahaa haddaan gudaha maxaa la dhahaa ulasha iyo hoos laga soo dhisin korka ma dhismaayo mogta waa in foundation-ka marka hore aan hagaajino oo ilmaheena diinta akhlaaqda annagana aan isku dayno our best inaan ma aragtay akhlaaqdeena wanaajino diinteena wanaajino ilmaha markay guriga joogaan waxaa samaysataa area oo prayer area ah marka salaada la gaaro ilmihii inaa ilmo islaami yahay salaada se muhiim u tahay la tukado muxuu ahaa qof mar walba runta sheega runta inuu ilaahay jecel yahay beenta aanan la sheegin si kasta wax walba oo kugu dhacona ilmihii uu kaa dareemo kalsooni wax kasta hooyo dhaco ama aaba dhaco iisoo sheeg wax kasta kugu dhaco ilmihii marka wuxuu kugu noqonaya kalsooni uu kugu dareemayo isagoo xataa baqaayo still wuu kuu sheegan karaa laakiin haddii mar kasta labadii ilmihii dagaal uu idinka dhexeeyo waxaa laga yaabaa adduun dhan intuu soo gubo ama wax kasta cunugaaga lagu samaynayo ama dhibaato badan lagu samaynayo inaadan ogeyn marka insha allah ilmaha aan la soconno mar walba waxaa arkaa wallahi newska ama somali newska intaasoo wiilaa la dilay intaasaa holland lagu dilay muxuu ah canada intaasaa ingiriiska lagu dilay maraykanka maba laga sheekeyn karo marka ilmaha basicga bal aan kasoo dhisno ilmaha sportiska aan waxayno vacationa aan geyno yacni guryaan dhisaa iyo african guryo ka dhisaa hanoo dambeyso investment ilmaha aan ku sameyno the best investment ilmaha aa ku samaysid wax ka weyn ma laha bilinniyo iyo sare la dhisto ilmaha ka qiimo badan beri isagaa dhisanayo marka ilmigii aa dhistid cunug ma aragtay dhisan oo maskaxiyan cunto keliya ilmaha la siiyo ma aha inuu ilmihii iska cayilo cunto leen aan ku daldalno dharka bedelno ma aha laakiin ilmaha moraalkiisa madaxiisa qalbigiisa hadalada uu dhibsanayo ilmaha xunxun inaa ka ilaalisid haniyad jabinin hadduu cunuga ma aragta cunug aan waxbarashadu ku fiicnan yahay turiringe you are the best day wanaag mar walba naftiisa siduu confidence u helo mar walba naftiisa wax wanaaga uga sheeg laakiin mar kasta haddaad tidhaahdid war adi maxaa ogtahay war adi maxaan tahay saanaa tahay hebelaa kaa fiican cunugii waalidka waa meesha uu shidaalka ka qaato the way you feel about him ama her waa meeshaas shidaalka uu ka qaato marka hadduu arko waalid ku kalsoon waalid ma aragtay daryeelaya waalid feelingkiisa waxaynaya waxau dhahaya cunuga maasha allah you know mar kasta u sheekee ilmaha once a week ilmaha la fadhiiso mar walba lama awoodo in mar kasta la wada fadhiisto laakiin once a week haddaa awoodid ilmaha la fadhiiso how was your day sidee tahay iskuulkii ka waran sidee dareemaysaa la sheekiso marka insha allah
وايد كده يا رادي وسوق بجبينا يا مركا عيالك هلا أجادو المهل أجادو المهل أجادو المهل أجادو عيالك يريركا أنت وحكة لكم مشغولة إنه المهنة أكون مشغول وقت بدن مالك لا يسك جلين عيالك هاجي جلي المها وقت جلي ست وحكة في عن ملها المان وأركت هدا دلنا يبرتو ددوا وين واي أضو حلقيا وقت بلقاد إنه وقت المهي بكرامبا مركا ممري في عن الماسي دين تبر المها دين تبر دين تبر صلاة كو أبا بأخلاق ذو دوناجي قري في عن أو هوي يا أبا أم هوي كلي أو أخلاق له المها هاي شان مركز تنو حافي عن دت كواوين أنا جا إنا change السمينو إنا هدان ما أركتي هابد حن عن لنا بالآدم أنا إنا بدلنا صان إنسان صان إنسان أسك بدشيت سأل ما هاجي بريتو أكو قد ديدان وحفي عنا أي كاجد ديدان مرك إن شاء الله خيري برواقع ذي شينا يا أنت سألك جت جيا وحال وجرة وقت فتن وهذا سوشيال ميديا وأركتين وقت وحال وجرة فتنة مرك إلهي هن بتباديو إلهي قيرك هن وافتيو محوها حمانتي يا بدتي حمانتي على فافينا يا مرك إلهي المها نوبركيو يعني وحيا مها عن سوشيال ميديا كجرة المهن حتى وما في عن وأركت عيالك سلفونا إسكو دوتان المال لو دحين أركي نين قنيس وصابح ما شاء الله دحين أركي متك لو هدنا صابح مركا وحن هدنا لجوه رتجين ويصاب بدنا عيان وانا نقبسنا عيان مركا وانا اسكبوش كرينو او ما اركنو اسكريحنا حمانتان هدي انا كدي دين او انا اسكفير سنو لبات ذي ذي اللي ذهي مركا ما انت لابوا يصدح وحاواي مركي وحا قرسوين يمركي بنان كوي مادان اسكو مد معها مركا الهي ما اركتهن بتباديو إن إلهي الشر أنها نجبت باديو إلهي علم ذا إيو ذا دذا هنوبركيو إن وأكو هبيني مال دردارا يمحاذروين كنجو ذا إن إن شاء الله خير برواقع ذي رجينيا وأنا ذن كنت جيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا ونعم دعاء السلام عليكم.